ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya kuwa maamulka galmudug iyo ciidamada deegaanka ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa al-shabaab ka wadaan koonfurta gobolka mudug gaar ahaan magaalooyinka wasil iyo hobyo oo deegaano aan ka fogeyn al-shabaab ay ku leeyihiin fariisimo ciidan saraakiil oo hoggaaminaya taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Tahliil Biixi ayaa ku sugan degmada Wasil waxaana halkaas ay ka wadaan kulamadii ugu dambeeyay ee lagu doonayo in al-shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka mudug oo degmada Xarardheer ay ka mid tahay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo ay kaabayaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa sidoo kale ku sugan degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa ayaana sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay uga saari doonaan deegaanada ay kaga harsan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dhinaca kalena waxaa xalay howlgalka ka socda koonfurta gobolka Mudug ku biiray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BSF waxaana degmada Wasil ku soo dhaweeyay saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmadaasi. Madaxda ugu sarreysa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhawaan sheegay in sanadkan 2023 uu noqon doono sanadka ugu dambeeya Al-Shabaab laga saaro guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniya CBA مقدشو.